maanta ayuu furmay toddobaadka xuska dhaqanka soomaaliyeed oo muddo toddobaad ah ka socon doono xarunta dhexe ee jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho. Dhammaan ardayda, abwaanada iyo maamulka sare ee jaamacadda ayaa ka soo qayb galay furitaanka toddobaadka dhaqanka ee jaamacadda Simad, iyada oo halka lagu soo bandhigay hidaha iyo dhaqanka Soomaalidu inta badan ay caanku ku tahay. Munaasabaddan waxaa sidoo kale ka soo qayb galay ardayda inta badan wax ka dhigata jaamacadda, waxaana soo qabanqaabiyey munaasabadda xukuumadda ardayda jaamacadda Simad ee Xajsi, kusimaha guddoomiyaha ahna ku-xigeenka dhanka maaliyadda ee jaamacadda Simad Injineer Maxamuud Maxamed Cali Sow ayaa goobta ka hadlay isagoo ardayda kula dardaarmay in ay sii laba jibaaraan xuska dhaqanka Soomaaliyeed. Haddaad ku furan kartiin ku faana, haddii kale ha idinka muuqdo asluubtiina dhaqanka ee ummadda kale aad isaga soo ceysaa. Haddii dhaqankaana ubo, annaga waa la lumayna, ma jireeno. Marka hadalla intaa ka duwan, waxaan u malaynayaa waxaa noo sheegi doona abnaan abwaaniinta, ama ha noogu sheegaano gaba iyo geeraar, ama hadalkayga ka nuxur badan, maadaama ayagu saldhigga ay joogaan, ayagaa qofa u malaynaya inay noo sheegi doonaan. Aniga kaliya waxaa laidin leeyahay, hambalyo inaad soo bandhigteen dhaqankiina iyo hiddaheena. Waxaan idinkugu darayaa, qof walboo dareen lahow waxaad dad ku tahay waa dhaqankaaga iyo hiddahaade, ha ka tegin. Haddaad u hanqal taagto gabar adigoo kala ama wiil adigoo kala oo Yurubiyana ama Afrikaan kala, macnaheeda waxay noqonaysaa waxaad qiraysaa inay kaaga fiican yihiin ayagu wax walba. Haddaad marka adigu aad markaati kacdo ummadaha kale inay kaa fiican yihiin, ayagu maxay sheegayaan marka? Waxay sheegayaan inay kaa fiican yihiin maahane inaad istaahisho inaad ayaga ugu shaqayso, khaadib adu noqoto. Ugu dambeyntii, abwaan xilse dhuux oo ka tirsan golaha abwaanada Soomaaliyeed ayaa sheegay in muhiim ay tahay in maamulka jaamacadda iyo qof kasta oo ay door ka qaadato dib u soo noolaynta dhaqanka Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed uu uga digayo waxa uu ku sheegay dhaqanka soo galootiga ah. Waxaan u baahanahay bulsho akhlaaq leh, waxaan u baahanahay dad kobcaya, dad maskaxdoodu korayso, dad wax samaynaya, dad waxay samaynayaan yaqaana waxa ka soo gelaya. Dhaqankeenna dhaqamo xun ku jiri jiray, waa ka baxeen laakiin kuwa kala soo galay oo Kristanka looga dayanayo. Kuwa hore diin laawayaal ah qaarkood looga dayanayay, dab laga boodayo iyo maxuu ahaayey arbaca bilood dambeys iyo axad lama guuro iyo arin lala raro iyo waxaasi waxa weeye dad aan waxbana ogeyn ahaayeen. Laakiin hadda qof ku marmarsiyoon kara waxaan ma maqlin ma jiro. Qof dhihi kara ilbax maahay ma jiro. Dadka maanta xamar jooga qof aan jaamacad ka bixin oo 30 jiro waa yaryahay. Aniga haddaan arday ahay gadaalan ka gaaray, laakiin cilmi mawhibaha leeyahay oo ku dhacday. Marka waxaan codsanaynaa oon jaamacadda Simad ka codsanaynaa arrimahaas aan soo sheegay ayagoo qodobaysan oo qoran waan keenaynaa jaamacadda ardayda in loo qaybiyo. Arrimahaas gabdhaha guursan rabaa inay guryahooda ku dhejiyaan ay yidhaahdaan intaan waa iga mamnuuc, wiilashu sidaasoo kale ay isticmaalaan. Arrintaas aadan u codsanaynaa. Ugu dambeyntii, maamulka jaamacadda Simad ayaa si gaar ah ugu cunteeyey dalagga gudaha, waxaana ugu dambeyn ardayda ay soo bandhigeen ciyaaro ay ka mid tahay xarig isjeedka oo ardayda inta badan ay soo xaadireen goobta si ay u daawadaan. Munaasabaddan ayaa ku soo idlaatay jawigii loogu talagalay, iyada oo ay sheegeen madaxda xukuumadda Xajsi ee jaamacadda Simad inay ka go'an tahay in sanad walba ay xusaan toddobaadka dhaqanka. Maxamuud Alxaaji Goobjoog, Muqdisho.